musik. Ja. Jeg skal prøve. Snak mere. Hei alle sammen og velkommen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nafadi ashaqai rahma Muhammad Shama Oslo, Norway. Ashab ta kuhdan birmamishka sigaran di salami adamanti. Lakin wahan dika udur daran ya ina nuhogay afka waddan kan kuyar halli doono si an nuhogay horda' amma nawrgelin cusub aan iyaguna ay la fahmaan waxa aan ka hadlayo taas oo marka dambena dib ugu soo noqon doono oo aan idin ku sheegi doono af Soomaali en tan Norwegian aan insha Allah ku bilaabaya haya le samen de arama ya holle pomit program som vanle ya drivo snackerom och vare förelsket och många andra tema men idag den var nytt därför jag tänkte att snacka norsk för att de som följer med de som är som kan inte somalisk kan gärna förstå. Vi har bint fredag en radio som heter Boy Radio. Boy Radio ure betyr brobygge och inkludering radio. Meningen av den radio det är att hvordan ska vi klara och informera eller förmedla de viktiga saker som föregår här i vårt land. För exempel ODI och ny regler, politiker och valge, barnavane och vad är rättigheter och icke minst plikter och många andra saker. Därför tänkte vi att vi kommer att köra på somalisk. Det vill säga att vi kommer att översätta hur vi ska pröva och förmedla på de som har behov för att följa med. Och därför måste jag bara fortälla på norsk nu för att det också kan följa med. Vad egentligen föregår här. Men Boy Radio ska fokusera mest på de faktasaken som vi tänker att det är väldigt viktigt att våra borgare ska också förstå vad som föregår. Det är ju väldigt mycket missförståelse dessvärre överallt på grund av att man manglar skolegång eller icke minst språket. Därför tänkte jag att jag och många andra som står bak av denne Boy Radio for å starte dette her. Jeg er ikke alene, det er jo Hussein, en av de største som spiller støtte, som skal komme og snakke. Han skal snakke på somalisk, men og da også to-tre andre. Vi kommer tilbake med mer informasjon, men nå skal jeg kjøre på somalisk. En waa mahadsantiin dhamaantiin runtii luqadda waxaan ugu hadlay waa luqadda wadanka laga hadlo en waxaan rabay inaan marka wax ogeysiiski baan imanka idii gudagalaya waxaan in sha Allah ku dari doona barnaamijkan inaafada caashaqa barnaamij iyo radio cusub oo isaguna ka socon doona aalada Facebook oo live ka ah halkaas oo marka radioha cusub magaciisa la yiraahdo Radio Boy Boy kelmadda soo kelmad Norwegian kelmad deer oo haddii af Soomaaliga lagu turjubo waxaan weeyaa turjubida Hussein baan u deynayaa oo isaguna soo gali doona kana mid ah
kuwa ka hadda ka hawlgala raadiyaha kana dambeeya mustanbeedka ugu muhiimsan ah isaga marka xagga turjubidda u deynaya waayo waxa laga yaabaa anigu inaan khaldo kelmadda norwijiga ah ee uu magac raadiyuhu wato ama magaca uu raadiyuhu wato turjubiddiisa iyo macnaha ay xambaarsan tahay xuseen baan u deynayaa waxaan rajaynayaa xuseen inuu ku jiro oo uu la socdo barnaamijka xuseen haddii aad la socoto waa inaad halkaa kusoo qortaa ha si aad barnaamijka dhinacaaga aada uga daadihiso ee inta aanan gudagelin barnaamijkani xiisaha badna heesaheeni jacaylka ee ahaa naafada caasaqe adduunka ma tahay mid ka mida naftaada waxaan isku dayaaba inaan xuseen raadiyo idinkoo raaliya xuseen baan raadinayay waa kaa ninkii xuseen ahaa waxaanu leenahay xuseen soo dhawow codkayga si fiican soo lama maqlaya haye xuseen adigaa lagu sugayaa soo dhawow barnaamijkii iyo aadan kusoo dhawaynaa xuseen aadan ku salaam walaalo walaalo aad iyo aad baan kaaga qaaday mahadsantahay walaalo walaalo toos baad ugu jirtaa marka insha allah waxaad sii gudageli doontaa boy radio oo weliba aan kaa codsanaya inaad magacana waxooga xagga turjubiddaadan ku daayay walaal raxma aad iyo aad baad mahadsan tahay marka ugu horreysa horta de waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawanaya waan idin salaamayaa dhammaantiin waan naafada cashaqa aad iyo aad baan u xiiseeyaa u daawadaa waxaan ka mid ahay dadka weli ka baqay aan ka hadal kole naafadun baad ka mid tahay si aad uga mid tahay be waxaa kale walaalo horta waad ku mahadsan tahay caawa soo dhaweysta iyo boy radio oo ah maxay ahay toy radio loogu talagalay isku xidhka bulshada waddankaynu degan nahay iyo bulshada soomaalida oo fududayn doona waxalaala wuxuu adunyaale wixii kusoo biira markastaba waddankan ama ha noqoto sharciyo ama wax guudba ha noqoto laakiin markastaba kusoo biiray waddanka in dadka bulshada loo gudbiyo la gaadhsiiyo la fahansiiyo ayaa aad iyo aad u muhiima oo aynu gaadhno heer waxaana wacan oo aanu de nasiibna laga yaaba aynu haynaana miidiyihii waddanka oo qaar aynu wada shaqayn doono iyo qaar kale aynu rajeynayno insha allah marka dee adiga kulito hawshan wata oo daadahaynaya oo aan kula garab taagannahay aad iyo aadna waan kugu dhiirigelinaynaa walaal raxma hawsha wacan aad wado iyo bulshada si aad wax u gaarsiiso ee kala duwan waana wax loo wada baahan yahay informationkuna waxaa lagu gudbiyaa waa miidiyaha marka maasha allah kusoo dhawow dhammaantiin dadka daawanaya boy radio runtii aad iyo aad baad mahadsantay xuseenow kolley waxaa tahay qofka laf dhabarka ee ka dambeeyey boy radio iyo mataqaana aasaasihiisa ugu weyn anigoo sii gudageli dooneen hawsha aad soo qabatay iyo ma garanaysaa culayska aad ku leedahay boy radio waxaan jeclaan lahaa miyaad isku dayi lahayd inaad kelmadda boy aan dadka soomaaliyeed yar fahansiino si ay macno ugu samayso brew biging iyo integration weeyaan radio marka norwijiga loo turjumayo sax weeyaan isku xidhkii iyo kudhaydada haddii ay sax waa inaan si wacan usoo raadina insha allah walaalay okay waay kelmadda soomaaliga dibba loogu dhawanaya laakiin adigu isku xidh iyo fahamsiin labada waxay noqonaysaa waddan ha walaalo ayay noqonaysaa waan wax dee muhiima maasha allah oo dadkuna wada baahan yahay kulitaad yaa loogu hanwan yahay insha allah sax sidaan la socdo aynu ku haysano mataqaanaa jadwalka barnaamijka caashaqa iyo jacaylka laftarkiisu qeyb uu ka noqon doonaa boy radio absolut uu kamid noqon doonaa insha allah hadii lanfsinoodayo halkaasina waynu sii dhiirigelina waa sii xoo wax loo baahan yahay ha qeybta noloshu aad muhiim buu ayuu ahayna yani meel adaga buu kaga jiraa isaga laftarkiisu dabcan iyo kulleytada mustaqbalka insha allahna waa wax kale oo aynu jecelnay nagu soo kordhino sin rayga isla dhaafsanaynay inaynu wax kale oo maaragtay lagu soo kordhiyo iyada qudheedana way wacan tahay arrintan waxay ku socon doontaana podcast
ku socon doontaa Facebook Live de maanta waxa weeyaan maaragtay social media hadda aad iyo aad u weyn oo markiiba bulshadana gaara. Waxa ku socon doonaa maxay tahay YouTube channels insha Allah. Haddii la yiraahdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xuseen walaal. Salaam mudan walaal macan dhammaantiin waad salaamay. Hay walaal. Salaam alaykum. أصحابك إلى الصعطة ما فضي عاشق عاشق ما ذكر ذي سين هروق سيس عنه وحنت دار يا هست عينا Thank you.
wayna ka hadaba kinsi maxay tiri dhengad waan ka fududahay jacaylku markuu ku hayo waxyaabo badan buu kaa yeersiinaya. Asxaabta waxaan codsanayaa ina halkaa laygu soo qorayna codkayga la maqlayo inta aanan barnaamijka gudagelin idinkoo mahadsan. Runtii caawa waxaan soo xulay heesaanis idhi malaha marka gabadhu jacayl dareento halka ugu dambaysee ka hadasho ayay kinsi markaa ka hadlaysa oo dee waayo hadaladeedaad ka garanaysaa inay garaacaysa halkii ugu dambaysay. Miyaa codkayga la maqlayaa? Asalaamu calaykum, waa fada caashaqa, waxaan rabaa inaan kusoo biiro. Kuma soo biiraysa waad ku jirtaa malaa'im waxaad soo gelaysaa kamaradda waxbaad ka oran lahayd cabdiraxmaan jaama cabdille haye waan kusoo dhaweynayaa. Aya waxaan leeyahay ninka cabdiraxmaan la yidhaahdo gacanta taago haddiiad rabta inaad soo gasho qoraal dheer ood soo qortay baan akhriyay waxnuma inaad ka mid tahay iga raali noqda. Akhris baan galay waan idinka raali gelinayaa barnaamijkeena gudagelayna jacaylka iyo sheekooyinkiisii heeso codsiya baa jira iyaga laftarkooda maalinta hore laygu yidhi soo daa iyaga laftarkooda waan idin soo diyaariyey taasi xaggaygay ka socotay aan soo daayay makaa barnaamijka jacaylka iyo caashaqa iyo dareenka iyo ma garanaysa ayaanu sii gudagelaynaa. Runtii intii imakaanu ka maqnaa barnaamijka ayaa waxaa dhacday inay dad fara badan su-aalo badan soo weydiiyeen waxa kalifay inaan barnaamijka maqnaado. Markaa waxyaabaha qaarkood aan ka jawaabay waxaa ka mid ah jacaylkiiyo waxaad moodaa waxoogay xanuunkii faraha badnaa ee jacaylka ugu hayay inuu kala yardegay taa laftarkeedu qayb bay ka noqon kartaa aynu kaftannay. Waxaa kaloo iyadana jirtaa runtii waxaad moodaa dadku markay uu jacaylku hayo waxay had iyo jeer jecelyihiin wax jacayl ka sheekeeya, waxay jecelyihiin qof hadal haya arintaa haysata, waxay jecelyihiin had iyo jeer lasoo qaado haddii xitaa aan qofka ay jecelyihiin lasoo qaadin in lasoo qaado jacaylka oo jacaylka laga hadlo. Imka qisooyinka isoo maray intaan maqnaa oo runtii lagii soo gudbiyay si aanan waqti u helin ka sheekeeyo ayaan rabaa ilaa 3 qiso inaan maanta soo qaato halkaasoo insha allah idinkuna uu idiin furan yahay inaad facebooka soo qabsataan oo usoo gashaan live ciddii rabta inay kamarada ka dhex muuqato iyo ciddii aan rabinba aad baan idin soo dhoweynayaa. Hawshi weyna loo yareeyey, telefoon looma baahna, halkaasaa soo qabsanaysa qofkii rayi weydaarsanaya, qofkii informationkii horeen bixiye rabaa inuu wax ka yidhaahdo, qofkii rabaa inuu mataqaana barnaamijka laftarkiisa wax ka yidhaahdo, intabaad baan idin soo dhoweynayaa uu idiin furanyana time. Markaa sheekooyinka bilaabaya runtii waxaa jirtaa gabadh soomaaliyeed oo igala soo xidhiidhay kolley qurbaha. Gabadhaasi markaa qisada ay sheegtay ayaa waxay ahayd in ay jacayl ku dhacay, jacaylkaasna ay u qaaday qof markaa isaga ah aan ahayn, dee bacdamay gabadh tahay wiil bay jeclaatay, wiilkana aanu ahayn wiil soomaaliyeed. Meel bay ka wada shaqaynaysay ii sheegtay, dad dee wada shaqeeyuun bay ahaayeen, laakiin waxay aada iyo aada ula yaabtay gabadhaasi ina uu dareen ku dhashay, dareenkaasoo ay ku qaadatay inay qaabisho muddo ugu yacni ay ku sheegtay muddo sanada
سند كاسو نفتي ذا اللول لم كل شرط يدقع وي نفتي يدي نفتي وي هاي الله بقى فضق على ما يايو محاد ربط أيو محاد ويجي سايو محاد هذا كيس ودوني سايو محاد أبتي سوي شيء عشا أيو محاد كاسي أيو ميان سيدي مقرن سا مركا إنو كو ويل كايش على تي مو أهين يعني صومالي كليا اللي بعتضو مين غتاني دس الدين تنا حق الدين تنا ما تقعنا غف إيش كدين يهاي مو أهين ونن مسلم مو أهين وحي تري قبرني مركي شاكدو مدسو عتي أيّا وحن فيلا يا بيتري أنا بونس أوكي أيو سينا كليف وحباس يا نقضي سيد لفتر كيس يبقى مو وحي دراما وحب العب يسوي لفتر كيس وإنه سيدي أوكل دقة نوعي حيسين فربضان هل كان كشقة إنه مركز تيس كصاقرة إنه منطقة أنا هو شيء إجا إلى عليو إنه راح هذا وحول بانة جا قبنا هي تاس وحي مركز كلفتي إنا عن شعير كي يصيبته أو آد يا آد عن منطقة أنا أوتش على يستو إلا قفك وكون حريست شعيرك سيدي سبوح يا بها بربارية وحوي وح وانا أكسن شعيرك كوما كوعك ما نبربارو هدو قفك حماسة ما ينعيو حنا من سنة قفك هدو بينك وشيء جيو هدو حماسك وقصة ما ينعيو سكستو شعير كوهيو آخر تانك وحوك دمانة يا مرحو كبر واحد ترى ويلكي مركي وبلابة إنه يوناتيو ودمر كورا نبي ميجي سنة لكن ده يسجل في الكيسة لقول دبعي ومركب بلابة يعني حريد دارين كتشرو وحيت المركا وحيت الفرحة نكبح رنتي وحن وحيت وحن قال ميل أنا كشي كين قال وح قال بيتري إن أنا نقول أوهيو إن أنا إسلايا أبو إن أنا القرآن آخر استو إن أنا استخارة استو إن أنا وحيت مركا سا وحيت أنا جيبه وحن وهاي المدة سنة كلا بدو مرع وقرقة وتقر أو علا يعني شخصية دي ديو كل يا بالله بقف نقطة ويا يدي بهي في طمسة نعم حاكاسية محاك ودعي محاد كربت حقيقة الصعودة يا ضحي مو أها سؤال نعاسة واحد لكن واحد اللي بعطاها إن أنا نهرين قف عن كل نفسه ويا واحد نجابي ترى قف كستو أصحاب تي ده هذا وش هجو إن أنا قوم إلى يابي لها أما لا يلا دجال ملها مركا واحد ندور بدي بيتري إنه أنا قدرين قوي قد حد إنتو واحد سد على بيتري إنه درين كده مو إن واحد ترى عن قارم مرحلة أنا قو أونس أوكي أنا مركا قال دري ما حتى قعنتي دو كل صعودين سجل ثابتو كدبنا شيطان كنارو ماشان كدقاقو اخرتان كي رنتي شيكايد كو دهرين ما ودا دمهستري كاره وخي غاده هير ونينكي سونا دريما اسغا لفتركيس وخي غاارين اي لبادي قف هودا كبخه مركا لهي هودا كبخه يعني وخي لوميان كنترول كي مركا كنترول كي لوميان ايا رنتي حريد رنتي دي اي نوران كانو حرير رسمي هاي بمشي كدشاي كبدي او دي سيدي iyadu markaa waxay ku tilmaantay inay waalaydo kale ee waxyaabaha runtii ay ii sheegtay ee ugu murugada badnaa waxay ahayd marka ay weeyday cid islaamay arrinkan u la ceersato waxaanay ii sheegtay waxay ogaatay qofku haduu jacayl hayo si cid uu kala sheekaysto waayo inuu marxaladiisu inay sii xumaanayso mar walba waayo wuxuu noqonayaa qof wixii qarsanaya waxaa nasiib darro ah qofka kaliya wixii la qaybsatay inuu noqday qofkii jacayl dawad qiyaasi karta laba qof laba qof labaduba dareen jacayl ku jiro isa soo hor fadhiistay oo dareenkii isweydaarsaday yaani halka waxaanu dareemi karnaa inuu jacayl ka sii batay in labadii qof sidaa doonta ku raaceen runtii ku fogaan maayo muhiim maaha inaan mataqaana halkii gaadhay iyo waxa sheekadaas ku biyaashubtay aan runtii sii wado laakiin gabadhaas waxay jecelaysatay inay nala qaybsato markii aniga ay la qabsatay sheekada in badan baan sheekaysanay in badan diyaar ma u ahayn intii barnaamijka aan bilaabay intii ka horeysayba inaan arrinkaas soo bandhigno laakiin hadda oo ay dareemayso inay nolosheedii dib u soo celisay oo caafimaad ay dareemayso ilaan bahalku waa cudur ayay waxay tiri waad ku soo qaadan kartaa barnaamijka sida awgeed marka yacni waxaad moodaa jacaylku xitaa xuduud inaanu lahayn oo ma garanaysaa dawadiga arkayo laba qof oo runtii diintu xitaa isu banaynay ayuu ma garanaysaa runtii gabadh runtii markan sheekadeeda dhageystay aad iyo aad diinta iyo caqiidadeedu aad iyo aad maasha Allah uu fiican bay ahay qof kale waxaan u maleynayaa sidaas muu sameeyeen waxyaabaha isku dayday ee faraha badan inay meesha ka guurto inay shaqada ka tagto yacni waxyaabo badan runtii wadooyin badan oo geesinimo ah ay sameysay laakiin bahalku neew uu awood badan yahay hadii runta laga sheego weeyey cid kastana uu haystaa
waxa iyaduna jira wiil soomaaliyeed oo ii sheegay inuu isaga oo meel qurbaha kamida ku cadilan ayaa waxaa dhacday inuu qof dumaro weyn oo da-diisa in badan ka weyn ay u noqotay qof nasteexa markaa isaguu dhibanaa. Markaas wuxuu yidhi waxay ii noqotay qof marka aan ku qiyaasi karo hooyaday, yacni mar walba dhibkayga qofka u taagan. Wuxuu yidhi markaa markii hore barashadeedu waxay ahayd calaashaan waalid oo kale, waxba may ahayn gabar soomaaliyeed unbay ahayd, laakiin bacdamay qof weyn ahayd ixtiraam, de waalid ahaan baan u ixtiraamayo. Sheekadu eday ka bilaabantay iyo habar yar, eday iyo habar yar, runtii sheekadu sheekada unbay wagto yacni ama dee uma eka, laakiin wuxuuna rabaa inaan kasoo qaato mar walba jacaylku wuxuu baahan yahay wax wanaagsan, inuu wanaag la sameeyo labada qof ee jacaylku dhex mara ama qofka jacaylku hayo qofka kale. Waxa kaliya uu kusoo jiidan karaa waa inuu wanaag sameeya, inkastuu qofka wax jecele had iyo jeer isagu uu ku yacni uu hogaansan yahay jacaylka oo uu hogaansan yahay wanaaga, oo qof wax jecele xumaan ma sameeyo. Haddana waxaad mooda mar walba yacni biyaha lagu ubaxa markaynu beerno biyaan ku rushayna jacaylka, waxaan umalaynay hadalka wanaagsan, hadiyadda ee ballantoo la oofiyo, daacadnimadoo boqolkiiba boqol laga dhigo, kulanka iyo mataqaana ku yacni is-arag ah, in is-aragga oo mataqaana isaga laftarkiisu uu dee wax suurtagala ahaado iyo dee hodhoo looga socdo ayaa runtii muhiima. Ninkaasi markaa wuxuu noo sheegay inuu runtii isagoo cadilan dhibaataysan meel yurubta kamida jooga ayuu ruuxa dumara markaa eda sheekadu ka bilaabantay. Sidii edo markaa waxay noqotay qof yani uu maanta calaashaan u leeyahay, yani noloshayda qayb weyn bay ka qaadatay. Hadday lacag noqoto, hadday cunto noqoto, hadday everything yani wuxuu noqotay qof wuxuu noloshayda qayb weyn ka qaadatay. Berigii dambe waxaa dhacday buu yidhi in aan dareemay dareen runtii lama filaana, taasoo wuxuu yidhi aniga aan isu khajilay, waayo already anaga relationshipka igu wuxuu ahaa edo iyo habar yar, waxaan see dareemaya wax ka duwan. Marka ila hadli soo kale wuxuu waxaan dareemayna saa u gelayo oo indhahaygu ku maqan yihiin oo anigoo dhan baan qaatanay, waxaan dareemaya inaan isleeyahay waxma ku tiraada, waxaan jeclaysanaya inaan lakaay joogto joogo. Markay tiraa waan baxaya ama waan tegaya ama ma garanaysa, waxaan dareema buu yihi yani si kale adigu dareenku si kastaba ha noqday wiilkii wuxuu ku leeyahay. Waxaan markii dambe waxaan isugu soo biyashubtay inaan islaantii jacayl iyo galay, bal waaye haddaba jacayl baa ku hayo oo ogolaaday oo qiray, bal waaye haddaba halkee ayaad wax ka bilaabay. Ruuxii dumar ahayd habar yar edo ayay leedahay mar walba waxay qabanaysa, waxma cuntay, ma seexatay, isilaali, hagaagi, waad heli hadallada wanaagsan ee qofka bilow aadmigu ku dhibaataysan yahay u baahan yahay. Markii wuxuu igu yidhi ayaa wuxuu yidhi sheekaysta kelidi wareedhe, runtii waxa iyadu runtee aan oran karo waa raganimo. Had iyo jeer raggu marka uu jacaylku hayo kama tegaan waxa danta la idhaahdo, oo iyagoo jacaylku haya haddana waxay isidhaahdaan dee aaba jeclaatada meesha dareenama ku jirtaa, halka ay dumarku aanay totali danta u joojinine waan jecelay madax madaxa isugu tuuraan. Wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey kolleyba qofkan waa qofka keliya naftaada maanta iyo noloshaada aad moodiina hogaanka u hayso, hadiiba ay suurtagal tahay oo diintu kuba banaysa ila habarataa maahe xini iska baadho ku dhaqaaj waayahay. Wuxuu yidhi habeenkiisaasan ku seexday subaxii markaan soo toosay awlayga dhameeya baan u dhaqaaqay xaggeedii, markaan sii socday ayaan waxaan isweydiiyey oo bal waaye adigu haddaad afka kala qaado ood uba sheegto tiraa waxbaa siya ood iyada ku weydo xanaaqday ku tiraahdo acuudu billahi mishidaan rajin waa maxay waxaan xishoonin oy kab kugu tuurto, dee hadda naxariistii iyo waxaan ku leeyahay jannadii iyo waxala wixii caamina waad waayi jacaylkuna adigu jeel ku geline armaad iska aamustaa. Wuxuu yidhi wuxuu talay igu baahday waan iska tegay buu yidhi anigoo isla hadlayo oo si oo way i dareento iyo maxaa kugu dhacay habar yar walkiyo wixiyo. Wuxuu yihi horta waxaan la hoodmay oo wuxuu yihi aan runtii dhibsaday kelmadda edo iyo habar yari waxaan waalidnimada ayaa iga hor yimi. Markaasa markay tiraahdo waxaan oran jiray mi walaal iska tiraahda iyo abowayeeda wixii shukaansiga soo dhaweyn laha inaan abtiyo wax lamid a. Wuxuu yidhi maalmihii dambe ayaa wuxuu yihi aan u tegi kari waayo oon iska joogay
وابي سو وعي سعيد مرك إيد تلاقى سيحان وانت بلايك وإدويس نجا عمس إيد دهنا دين ويلكي رنتي أرنكي مرك شكدي ولي وي سعطا أو ويلكي شكدي وي سعطا لكن وحيو يري وحقوري الدين تقوب بنيسة مسج وقرا بريان دي وطن إلهي نوهولي ريو تتكال اسمه رتاقي بريقور ورقاد يربا يسول الله بيتشلو ساقوف كالوردي بيتشلو مربا واجك لا يغطو ريا دي لدهنو يمك لكن موبيل كايري سيدتو أيوم بادو حكدر إسايا ساقونا كيو سيتون بيو قلي يا مركي ساقو تالادو موبيل كاتو ريا دو آخر سانعي وحن قولي لين عيدون تاكا قرح دي وارا أقر وحن تراها إدادة ورطانا قاد نكودة شاكتش عيلا من قوة دا برمامش كان نافضة عاشق ندى وقودة ويدنا صوفة ريسي عن روشي مركا رنتي وقصلي لكن وحي يقول يري تنتا كلا يو حرير كان نقدر حيا أيا رنتي آد وقوين إنا عن متقعنا يعني أيا كوين تعيل يعني تعيل كأنو خابو وايو أنا جو حبا إيد وحبا إيد درام بين اليد اللي بوايو ومر على مركا وحى صوق على بلا يد على إيه بل تلاك لك كم بول رحمة مركا رنتي وحنا ده دواي وحد بديسا waxaan ku wari xagga Norway barafka ku badanay dhowr rooriyo dhowr gaariyo barafan ku soo dirinay barafka badi ala shan gabo islaanta rushe sheekada sheekooyinka jacaylka sheekee barnaamijka laftarkiisa ku soo xi waxa weeyaan weynu jacaylka barorta kelmadan jacaylka barorta waxaan ku weynaan xoogay dhageyada ka badinaayo aan ogolaysiina si marka ay mataqaana ay u ogaato dama ala shan dareenkaaga waxaa laga yaabaa inay mataqaana dareentee bal markaa sidaas ku wadban ku yiri markaa wuxuu igu yiri bal runtii wuxuu aad doon dhibanahay beerkanu jiifa laakiin bal adigu haddana waan samraya waayo waxaasan waxay iga dareenaan anigu danta gaarka ah haysto aan waayo markaa labadaas koox waxaynu ku yarmasanaynaa hees wax dalaba miya jiraan hees ba maalinta hore la iga dalbaday waxay ahayd kala tuunbacado wayna raadiya kala tuunba lay buuri ayaan rabnaaba lay buuri marka wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantoodin salaamayntiina xagga dambe ka soo gashay هاستي دلب كده واتن JBL wireless headphones dare to listen.